waayir ku bilaabtay weerar iyo sidoo kale weerar celin ay sameeyeen ciyaartoyda magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Nairobi oo ku ciyaarayay gudaha garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Waxa uu soo daawashay tagay bulsho ka kala timid xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo siray xilbana ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. daawada sida u jeedaan hadda waxa caalamiyta qaadanayo kooxda dawladda hoose ee magaalada Hargeysa waxana soo dhim ilaaday qaybtii koobaad ee ciyaarta waxayna ku soo ilaatay hal iyo ay ku hoggaaminayaan kooxda dawladda hoose ee magaalada Hargeysa waxana bilaabo doonto daqiiqad kadib qaybta labaad ee ciyaarta. markay soo ilaatay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa waxaa si wada jir ah halkaasii warbaahinta ku hadlay safiir ku fadhiyay Soomaaliland dalka Kenya iyo sidoo kale macalinka ciyaartoyda magaalada Nairobi oo ku ciyaaraya magaalada Hargeysa. bismillaahi raxmaani raxiim waxaan runtii ku faraxsannahay maanta in halkan ciyaar ka dhacday Hargeysa, ciyaar xiiso leh oo dhex martay tiimka gobolka Maroodi Jeexid dowladda hoose u matalaya iyo tiimka Sindico United Football Club. runtii ciyaartani waxa ay qayb ka tahay dadaalada ay Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu jirto inay isku soo bandhigto caalamka qadiyadeeda. sideedabana ciyaaruhu waxay qayb ka yihiin isdhexgalka dalka Kenya iyo Soomaaliland wax badan bay wadaagaan runtii taariikhiyan. maantana waxaan ku faraxsannahay in tiim ka socda Kenya yimaadeen Hargeysa, ciyaarna ku dhex martay Hargeysa, berina ay tegi doonaan Boorame oo ay la ciyaari doonaan halka. waxaan runtii rajayn doonaa in arrimahani wax weyn ka tari doonto qadiyadda Soomaaliland iyo horumarkeeda iyo geedi socodkeeda. maantaba waxaynu aragnaa tiim ka kooban 25 ciyaartoy oo yimid oo dalka arkay oo la ciyaaray. intaas waxay noqon doonaan ambassador Soomaaliland u maqan oo dibadda u sheega qadiyadda Soomaaliland iyo waxay tahay iyo horumarkeeda iyo inay tahay waqtiga ay caalamku aqbali lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan la kulnay xildhibaane nacow ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. xildhibaane, dareenkaaga ka hor? aad iyo aad baad umahadsantihiin Star TV, aad iyo aad baad umahadsantihiin. dareenkaygu waa maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay, ciyaar wanaagsan baa ka dhacday, allahu akbar. marka waxa weeye tiimka Kenya nooga yimid, waxaa la ciyaaray tiimkii dowladda hoose oo qudhaa la ciyaaray. marka maxaad umahadsantihiin nationalkaana? nationalka waxaan u deysanayna qaana iyo Nigeria kuwaasaan u hayna, iyakana waxaan ahaa kaalay baan leenahay. safiirkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii soo qabanqaabiyeyna way mahadsan yihiin. waxaan leenahay halkaa ka sii wada insha allah bismillaahi kariim afrikoodhan waanu doonayna tiim inaan berdho waan baxaynaa insha allah afrikoodhan inaan soo marro, xitaa muqdisho soo daxaga ka imanayso kama qabno. dareenka aad weydiisay aad iyo aad buu walaa u sarreeya, aad baan u faraxsanahay guusha ay leenahay, aad baan ugu faraxsanahay. dareenka ka waran ma filaysan inaad guushan gaartaan? labadaba meesha waan u nimid in laga badiyo inaan badino, labada midna ma u dhici lahayd, ama iyaga badan lahaa ma naga badin lahayn. marka insha allah alxamdulillah bacni bilahi anagu guushana siiyey, ciyaar wanaagsan baan ciyaarnaan filayaa, waxa waa qiimo leh oo dadku dhanna wada arkayeen. daawadayaal, waxaa halkan kusoo gabagabay kulanka u dhexeeyey labada naadi oo kala socda Nairobi iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, waxaana guusha qaaday kooxda dawladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ku badisay 3 gool, halka dhanka dalka Kenya ay la yimaadeen magaalada Nairobi matalayay 1 gool. waa Maxamed Toone Cilaaw, wararka telefishinka Star Hargeysa.